magaalada ciiri gaabo wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya ayaa sheegaya in gaari halkaasii laga dhacay waxaana si toosa khadka telefoonka ugu jira jeef caaqilka beesha adruxmiin xasan gudane oo warbaahinta xuquuqaha la soo xiriiray ee soo dhowow caaqil bal nooga waran sidee bay wax u dhaceen waxa dhacday mar dhoweyd in lala jegay gaari la kaxaystay gaari uu lahaa doctor jama cali waa doctorkii magaalada ciir gaabo dhakhtarkana haystay gaari uu lahaa baa lala jegay waaya ayaa gaariga la tegay waxaana la tegay dable hubaysan oo nala ku yiri waa cabdalla xaamud iyo sacad yuunus waaya goof baa la yidhi bay ku dhow yihiin hadeer ama kaleenba waayahay beeshaada iyo filayn inaan qoladaas dhacayno laakiin waxaan la xidhiidhaan arrimahaasi qalabyo iyo dee wax la kala qaaday waqtigii dagaalada xaysimo ee ay cabdiraxmeen iyo xabar yuunus ahayd ama muuse ismaaciil qalabo la kala dhacay waqtiyadaa uunbaakooskeeda iskale oo dagaalada u kala qabsaday marka beesha aad caaqilka u tahay ma baabuur ayay xilligaasi dhacday maya baabuur ma baahayne waxay ahayd saacado iyo waxbaa laga qaaday baa nala ku yidhi waayahay saacadaha dahabka lagu baabo waxay ahayd dagaalo layskaga hor yimiy oo saacado iyo waxdee lagu kala qaaday way marka qoladan muuse ismaaciil diyaar bay ahayd in badan warkooda waan haynay baabuur bay doonayeen jans bay doonayeen way marka imikay gaarigaa heleen hadday noo bilaabantay laakiin waxaan jecelahay aniga oo gobol ahaan gobolkana u turaya aniga oo haddii alaba kuurooyay ahaa dadkii gobolkan ammaankiisa howlo badan u galay waxaan jecel lahay in gaariga ay reerkaas muuse ismaaciil ama habar yuunus ay afar iyo labaatan saacadood ku keenaan waayahay afar iyo labaatan saacadood haddii ay ku keeni waayaan gaariga waxaanu qaadi doonaa tallaabo aanay mahadin waayahay caaqil miyaa lasoo gebagabeyn colaadii xaysimodiyaar garownay annaga oo isku dubarinay ilaa iyo haddii alaba kuurooyaay ilaa burco codadkii isugu dubarinay maanta haddii ay taa keeneen waa fiican yihiin horta waa fiican yihiin way laakiin waxaan sheegayaa iminka aan leehay afar iyo labaatan saacadood gaariga ah haddaa ku keeni weydaan wax aan aydaan mahadin baa iman doonaan wallaahi inadaan u mahadinay afar iyo labaatan saacadood waxaan la hadlayaa in xaajinuur waxaan la hadlayaa kuwa sacad yoluse haddii alaba kuurooyaay salaadiinta ah waxaan la hadlayaa buur madow annaga dhuxul dambas huwan dusha naloo ka marin maayo wallaahi haddii afar iyo labaatan saacadood lagu keeni waayo waxaana mahadin baa dhacaya wahwa waayahay caaqil miyaa lasoo gebagabeyn colaadii xaysimo ee muuse ismaaciil iyo adruxmiin u dhexaysay waa lasoo gebagabeeyey laakiin dee waa waxay la jarisayeen oo iyagu sugayeen jans ay sugayeen bay ahayd laakiin hadday bilaabeen haddeer cid kaga liidataa ma jirto cid kaga liidataa wallaahi inaanay u jirin iyo bilaayat allah waayahay ugu dambayntii caaqil afar iyo labaatan saacadood baan mar saddexaad afar iyo labaatan saacadood oo ka bilaabanta haddeer haddii gaarigaa lagu keeni waayo waxaanay mahadin baa ka dhacaya ceergabo ugu dambayntii caaqil beelaha habar jeclo iyo habar yoonis dhowaan waxayba samaysteen gaashaanbuur ay ku midaysan yihiin oo sanadka ugu codaynayaan cabdiraxmaan cirro arrintani maxay u dhimaysaa habar jeclada gobolka sanaag wax weyn bay u dhimaysaa ballan waxaan ku qaadayaa in aan cid haddii alaba kuurooy ay habar jeclay aanay codaynba oo u codayn wadani ballan baan ku qaadaya afar iyo labaatan saacadood bay jans haystaan hadday ku keeni waayaan gaariga afar iyo labaatan saacadood bay jans haystaan waa tahay daawadayaal waxa uu ahaa jiif caaqilka beesha adruxmiin oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag